madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in colaad laga dhax abuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaadle ay tahay isku daygii ugu dambeeyay ee lagu fashilinayo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay socdaan qorshayaal lagu fashilinayo guulaha reer Hiiraan ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare ku sheegay in colaad laga dhax abuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaadle si Al-Shabaab loo siiyo fursad ay kaga faa'iideysan karaan colaadani. Shabaabkii waan kaga adkaanay furumaha dagaalka, si kastaba ha ahaatee hadda ayaa la isku dayayaa in dib loogu soo celiyo furumaha dagaalka laga dhex abuurayo beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa ah isku daygii ugu dambeeyay ee arintan, ayuu yiri madaxweyne Waare. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabeelle iyo hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiyaan arintan. Hadalkan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya iyadoo muran uu ka taagan yahay gobolka Hiiraan ee u dhexeeya Hirshabeelle iyo gudoomiyihii gobolka Hiiraan uu hakad geliyay ololihii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Khilaafka ayaa sii xoogaystay markii madaxweynaha Hirshabeelle uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan 16-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Juun. Arintaasi oo keentay in gudoomiye Cali Jeete uu baladweyne kaga dhawaaqo maamulka madax bannaan Hirshabeelle oo lagu magacaabo Hiiraan State, isagana uu madaxweyne ka yahay. Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaysa khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan ayaa isku dayaysa in ay dib u qabsadaan deegaanadii ay ka qabsadeen ciidamada dib u xoreynta beesha Xawaadle.